Norrbotten ee waddanka Sweden ee boqoygiisa ku yaalla oo Kiruna ay ka tirsan tahay ee waxa ku yaalla xarunta ugu weyn ee satellite-yada laga diro rayidka ee caalamka ee waa halkan nimanka aan ku suganahay satellite-kii oo la galayo ama hawada sare loo dirayo sawirkiisa halkan aan ka aragtaan ee gobolkan Norrbotten la yiraahdo waxa weeye gobolka ugu weyn ee waddanka Sweden boqolkiiba 25 ayuu ku fadhiyaa dhulka waddanka Sweden dhulka buuraleyda ah ee galbeedka laga bilaabo ilaa iyo laga gaarayo xagga bariga dhulka xeebaha ayuu gobolkani dhararan yahay khariidada halkan aad ku arki karaysaan soomaali ahaan waxyaabaha markaba kusoo jiidanaya xaruntan markaa timaadid waxaa ka mid ah in xarunta haddana ee museum-ka ama madxafka ee cid shaqaale oo ka shaqaynaysa oo joogta oo ama ku qaabilaysa ama wax kuu sheegaysa aanay jirin halkale ku qoran tahay in xaruntan aanu shaqaale joogin markaa aad adigu imanaysid haddii meesha la yidhaahdo Lake Asal ee Djibouti barnaamijyadeyda hore aan ku daawateen dukaan aanay cidina haysanin halkanina waa museum ama madxaf cidina aanay haysanin adigaa imanaya waad daawanaysaa hawshaadaad ka dhammaysanaysaa haddii laga tiig waayo buuggaasaad u saxeixaysaa waad ola saaxiibad hebel baad la yidhaa halkaasaan ka ima waanan soo booqday waa mahadsantihin markaasay ogaanayaan dadka halkan soo booqday gudaha markaynu galno waxaa layaali wixii macluumaad aad u baahnayd ee ku saabsanaa satellite-ka rayidka iyo sida loo diro ayaa halkan yaalla dabcan kuwan waa mashiinadii satellite-yada dhinaca waxaa ku arki karaysaan satellite-ka hawada sare jooga aan marka la idin xusuusiyo satellite-yada halkan laga diraa waxa weeye kuwa private-ka hadday noqdaan kuwa research-ka lagu sameeyo ama cilmi baarista iyo waxyaabaha kale la xidhiidha waxaa la yaalay wixii rayid loo isticmaalo waa xarunta ugu weyn ee caalamka laga diro marka qoliyahagayiina waa kuwan halkana waxaa lagaa tusayaa halkii laga maamulayay satellite-yada qudhooda ee laga control gareynayay marka hawada sare loo dirayo iyo marka la diraba sida halkan ku qoran saynisyahanadu waxay ka yimaadaan adduunyada oo dhan si marka ay wax uga bartaan ama ay u isticmaalaan qalabka halkan yaalla waa qalabka ugu weyn ee satellite-yada rayidka laga dira caalamka museum-kan oo kale oo dad soomaaliya loo sameeyey ma lihi dadka soomaalida oo dhame maaha dad mas-uula laakiin aan cid meesha kaa ilaalinaysa iyo cid ku korjoogtaynaysa iyo cid wax kuu sheegaysa midna jirin ee aad imanaysay waxaan umalaya alaabo fara badan oo halkan taalla ma nabad gasheen aniga iyo adigu mataa way noognahay xitaa waxa cajiib oo kale oo aad iyo aad ii soo jiitay halkan ay baad baa yaalla oo marka aad halkan timaado xaruntan aad usoo daawasho karto macluumaadka si aad screenka uga daawato adigaa shidanaya deedna kursiga aad ku fadhiisanaysaa ama kuraasan mid ka mid a deedna waa daawanaysa marka waa museum aad adigu daawanaysid adigu aad dee control gareynaysid waxyaabihii yaalla oo deedna markaad dhammaysato aad iska baxaysid networks covering virtually all orbits and all frequency bands.
We provide our customers with fast, reliable, and secure access to their satellites and facilitate communications between the spacecraft, Earth, and all the way to the customer. En Hashimo en wat kan is jullie? Wat hou kan met die hij wat de mother her Europe? En wil hij zo kalan? De leraar daar sub. Wat kan is het die bij Somalië? Op dat na qua soortje hij somra wat kan Libië? En train telk bij me zo kasha. Waar hij had ja de weer te hij. Sanadini wooden basis is de wat kan is het om te ik het dan bij Somalië had de weer te hij. Kom eens zo hou dan. سوال الحريرة شرعي أو أتخاذي وضعك لكن وحي لو دكونا شاني يتوانكي كهوريسي لا لو دكونا شاني يتوانكي عاد بوضنا دانيارتا ان كلي قد صعدة وضعك وحلوغي يقانا انسان كومان دي مو وآه إلماها كلي قد صعدة وواليد كود لسع عاد بوضنا ايا لكن عاد وحاكا قبضان دانيارتا أفغانستان كيما دالي en dalyara da cusubi sida bay markaa ogaanta ula qabsadaan waddanka Sweden halkooda sidoo yahay hadda nooga waranto runtii waxaan sameeynay isdhexgal ka dhaxeeya ilmihii xagan ku dhashay si uu uga faa'iido af Soomaaliga iyo kii hadda yimid oo asagoo suuq uga barto luqadda Swedishka waxaan sameeynay isdhexgalo kubadda cagta iyo ina meelo gaar ah isku yimaado hadda mala kala saari karo oo iyagii waa saaxiibo ay noqdeen oo waa israacaan ma jirto ilmo kala qaybsan kuwii inta ku dhashay iyo kuwii hadda yimid laakiin dhibaatooyinka kale ee xagga nolosha markaynu ka hadlayno iyo dhalinyarada iyagoo dee 12 jir ama ilaa 20 jir ama ilaa 30 jiro waddan ka yimi sida ula qabsadaan tusaale ahaan dalka Jarmalka oo kale dhibaatooyin fara badan baa ka qabsada sidii ay shaqooyinka iyo waxbarashada ula qabsan lahaayeen taasoo kale ma ka jirtaa halkan Sweden runtii aad bay suuqa shaqada ugu badan yihiin dhalinyarta cusub ee waddanka ku cusub 5 sano iyo 6 sano jooga iyadoo sabab ah caawinaad dowladeed ay helaan oo ilmahan waalidkood la socon waxaa la siiyaa dhaqaale ka badan ilmaha waalidkiis la jooga marka taasaas u sahasha oo meelo lagu koriyo oo meelo degan yihiin macalimiin kuwaad ka hadlaysaa marka waa kuwa da-doodu intee ay tahay da-du ka yar tahay 18 laakiin kuwa 18 sano ka weyn ee waddanka yimid wayaan kuwaas kuwa la kulma dhibaatada shaqa la-aanta sababo la xiriira iyaga oo ku adag inay luuqadii waddanka ay bartaan iyagoo ku adag inay iyagoo ka bilaaba noloshooda xaafadaha Soomaalidu degto ay ku adag tahay markaas inay isdhexgal ku sameeyaan dadkii kale Swedishka marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qofka Soomaaliga ka hor yimaada marka waddanka iska dhiibo maxaa sharciga baa tilmaami lahayd mise waxyaabo kale jira runtii sharcigu waa furaha koowaad laakiin waxa xiga waddankan ugu weyn waxa weeyaan luuqadda waddanka luuqadda waddanku waa furaha meel walba furaya marka loo fiiriyo waqtigii hore ee laanta socdaalku dadku umay ogolaan jireen inay waqtiga ay sugayaan qaxootinimada ay ku jiraan oo kale umay ogolaan jireen inay shaqeeyaan laakiin hadda fursada loo siiyay dadku inay shaqeeyaan
marka waxay ku xiran tahay qofka inta uu dadaal sameeyay, inta uu isku isdhexgalka bulshada iyo iskuulaadka iyo meelaha lagu kulmo ee luqadda lagu taraanay gareeyo ama lagu practice gareeyo uu ka qayb qaato ay ku xiran tahay. Sideeba marka u wada shaqaysaan Haashimow, maadaama jaaliyadiinan ay ka mid tahay kuwa Soomaalidu magaaladan ay ku leeyihiin, jaaliyada kale sidee isugu xidhantihi? Runtii jaaliyadaha kale Soomaaliyeed aada baan wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexeysa. Oo maalmahan mar kale leeyahay sida kooxaha oo kale markii footballka la sameynayo kooxa ka kale matala jaaliyadaha yimaada, marka la eegayo kale maalmaha calanka oo kale iyo maalmaha Soomaalidu ay isku yimaadaan sida ciidaha oo kale iyo waxaan isku daynaa inaan meel ku kulanno oon ku wada ciidno oon ku wada dabaaldegno. Marka saasoo kale aan uwada shaqeynaa, sidoo kalena sida caadada aheeda sida maaragtay aroosyada oo kale iyo meydadka oo kale iyo aada baa laiskugu kulmaayo, wax gaab ah ma jiro oo ka dhexeeyo Soomaalida. Marka waxaad leedahay kala qaybsanaantii xoogga lahayd ee waqtiyada qaar Soomaalidu ay kala iman jireen xaggii waddankii, maalinba waa ka ladantay miya? Aada iyo aad bay uga ladan tahay. Waxaan sanad walba sameynaa ama ay sameysaa jaaliyadda Soomaalida oo dhan ay isku wada tagta gobolkan iskoona la yidhaahda, waxaan sameynaa xaflad weyn oo loo sameynayo ilmaha waalidkiisa haysta iyo ilmaha aan waalidkii haysan ee dugsiyada sare ka qalin jabiyaan. Intan meel laiskugu keeno, loo dabaaldegaa, laisku caawiyaa. Waxaa ka qayb qaata dukaanada, waxaa ka qayb qaata Soomaalida kale, jaaliyadaha kale, waxaa ka qayb qaata aabayaasha, hooyooyinka. Hal meel baan iskugu nimaadnaa, aan ku wada dabaaldegnaa wixii ku nool gobolkan oo dhan. Haashim, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qofka bini'aadamka Dr. Cabdixakiin, markuu halkan oo kale yimaado uu dhawaaqa shimbiraha iska dhegaysto, kaymahan daawado ee lo'da daaqaysa uu daawado, maxay u tari kartaa? Nafsiyan waxaa jiro cilmi baaris badan oo ka hadlayso shimbir daawashada mise in dabeecada la aado nafsiyan ku fiican tahay. Yani takhayyar hadda, imagine markaad adiga xafiiskaa joogtaa, magaalada ku shaqaynaysaa, buuq iyo traffic iyo qaylo iyo qiiqa gaariyaasha, stress badan ku keena. Halkan kale markaad imaanaysid oo shimbirahan oo kale iyaga oo duul ooya daawanaysid, yani nafsiyan, yani psychologically way ku fiican tahay. Iyo yani maskaxdaada xataa way u fiican tahay, sababtana waxaa weeye markaad shimbiraha daawanaysid maskaxdaada way shaqaynaysaa, waxaad ka fikiraysaa yani maskaxdaada waxay isku dayaysaa inay wax xaliso shimbirtan noocee waaye, ya waa ka fikiraysaa iyo aqoontaadana saas way wadanaysaa. Laakiin Soomaalideenna sidaad ka warhayso Dr. Cabdixakiin, xagga samirka iskuma wanaagsanino qof Soomaali intuu meel fadhiisto inuu shimbir sugo maanta oo dhan 3 saacadood, 4 saacadood, mararka qaarkood 5 saacadood. Adiga intee kugu badanaa daawataa? Aniga waxaan tagaa yani weekend-ka tagaa aniga,
واي لبدا مع الماضي فصحى ها لبدا مع الماضي فصحى مانتكا وحانا تقا لبو سدح ساعدود مع المنتي مانتكا الصبح يعني عرورتي مانتكا مركز يعني صبرك مهم واي اعتنك لا محاني كرانيه يعني مهم واي قفتو انه صبر حيستو ايو يعني انو انا متقعنا يعني استرسكا ان هوس لو دجي صبر لو بحين انو ميلا فريستو ولا يعني راح هيستو ايو مش ميل هلكن وكلا مركي لدورو ولا الاليو وحي يعني برشده وحي سينسا فرصد ان ددك امادان اي كدر حيستان اي كرا حيستان اي كنا صدان ايو حتى فرصد سينسا ان اي هاد دقالها وحيوان كان يعني هذا كيف فكرتيد هذا لونج تيرم يعني مستقبلك هذا كيف فكرتيد يعني واحد مهم كي وحوي يعني أناك سيد عن دجاج وحلي أنا وقتك نوي صبته نحوي عيال كينا وجيل كذا بس جيل كذا بس ها إيو يعني مهم وإله سيد كذا دجاج دجاجك هنا ساس يعني الدكتور عبد الحكيم شمبرات تصل هاني سويدن شو جي يكوي أفريقيا ضبري مسكون نوعه كو هلكن حقا ما تغان كو حقا حق المي مادان كو حقا حق المي مادان لان كو هلكن يعني جوغان او دلان با قبوق مركو بلاود بها قستغان وي اي صوت انه حوي عنت لو بهاي يعني ماشي كو حقا سمحي حق انه يمو وين حقا صوت حوي كو هلكن جوغو مركي شبره كان مركي تغان عنت دا وي يعني وي وي كو فرنت هاي هاي يا so ماشي وحجروا اسبدلك او الملاذة الملاذة هاي مركو دعوية تاس وحلقوا يعني كرا انتظروا شمبرها إني بدنانو سمس إني يرانوس مركا هاد كان تاقينها او شمبر ترينو او سنة كستو مثل بيل كاست مر كان ترينو يشمبرها وان أنا قاعد كو هذا السنة أوكي نمبر كو هذا هوس ودعي وحبا وحبا جيرو مر كحد هنا اللي بعرف وعي سو والو كان كرا دراسة ده اللي قسمين دراسة اللي قسمين كرا أو إنفارمنت ديجانك ديجانك سوري and way هذا بقى داوشة الشمبره أنت هاد إن سكت ما دون ده دم داويني سيد kala problem baa u baahan tahay oo maartii diiradu ay ka mid tahay oo diiradu weynay ay ka mid tahay ee tan oo kale ha waxa lagu arki karaa marka tan waxa lagu arkaa shimbir halkaas fadhiyo mu jeeda saay ha noyal badan baad joogan hadda hadda saaragtay shimbir halkaas fadhiyo ha fuk hadii ku soo dhawayso wasoo ku halkaan soo taagi ya taad babu si qurux badan yiin dr abd hakino ha marka baasha ku daawanaysaa ajaabiye ha dheertan muhiim waa yani dheertan yani waxa weeye dheertan oo weyn yani لون بحلو تنير حتى ويكو يعني ويكو في الناس هنا يشين برا سوري ويسو أدبو فرح بني هذا الشمبر وفي الناس كيف عاد ومقلب ها عقلا وكيسي ساسا كلوه يعني أدير تنير ولو بأني بس هنا أو شمبرا لك على قرطو marka shimbir daawadeedka saddex wax weeye hal wax sidaa daxday waxa weeye hiwaayad haa hiwaayad weeye oo lagu raaxaysan karo oo yaani aqoonta lagu aqoonta shimbiraha lagu baran karo way waxa kale shimbir daawashay shimbir daawashada tahay waxa weeye waxa weeye dhaqaale seen oo qoon way hadda waxa jiro shirkadooyin badan oo dalxiiska focus ku sameeyo خاصة للحيسك أو طبيعة ده بقى جيران أو متقع إن هالكان يوروب تجين مثل ماريك تجين أو تجاين بلدياش كله سير شبره وداودان هذا المركز كيف يفكر هذا كيف يفكر هذا ماريك واحد جوجو لبعتن مليون وقف وشبره داود لبعتن كاس مليون نه سنة كيبو أفرتن بليون دولار بيخرج كوسمية عشان بدنا وشده أفرتن بليون بليون بي
oo oo maxay ahayd investment bay ku sameeyaan hadda ta ka fikirta taas waxa noqonaysa laba laba tan kas milyan qof waxa noqonaysa laba kun per person qof kibo laba kun buu saarad kasto kharijaa ku bixiya shambir daawashada taas waxa noqon karta waxa noqon karta waa dhaqaale deedan ha waxa noqon karta taas tickets ka oo maxay diyaaradda waxa noqon karta gaariga jaarkiisa hotelka cuntada maxay la qadanayo kuwan iibsanayo yani economy dhan weey haa so markaad yani marka dhaha yani ani marka dhaho yani dabeecadda iyo deegaanka dhaqaale waay taas aan ka wadaa way ta saddexaadna waxay tahay ta saddexaadna waxa weeye shimidaashadu waxa weeye cilmi waay science weeye science kaas waxa la dhahaa ornithology sidaan ku sheegay shimbiraha waxa weeye alarm bay noqon karaan waa la ogaan karaa deegaanka haddu wax ka dhacay wax xun ka dhacay shimbiraha baa la ogaan karaa iyo meelaha degan yihiin iyo waqtiga imaanayaan waqtiga tagayaan hadda cimiladu markay cimiladu way isbedeloysaa waan ognahay taas dhulka dunyada kuleelka uu sii badnaanayaa shimbiruhuna waqti bay leeyihiin ay ku imaadaan waqti bay leeyihin waqtigaasna wuu isbedelayaa waan arkaynaa inuu isbedelayo يا شمبرا إيمانا يي هدا بيش أفراد بيش الشناد هل كان يمني ها هل كان يمني كوسو نقوني هنركو هنا وحسون نقونو يعني بيش اللبات مش بيش استحاد إذا بدأ وين وين كاس إذا بدأ الكاس وحنش وحنوش شيء ويا دجاجة طبيعة الدنيا هنا وإذا بدأ لسا سو ها سو شو بس شو بدأ ولد كمر كده كف كيران وحيرك يعني هواد يرقو يعني العيد اللي هين هذا تسفي على قفك يتو أركتيد وحكسته وحوين بكسر عبد الحكيم واحد يقول تري دلك مريكلك لبعتين مليون أوقف أيه هواية داله أو أدو تعلمش برادا ولا إن ولما أركت هذا قوقف سومالي وصل هذا كلا أو تعلمش برادا ولا ها ويجرا مر كاني قال ليك نهبط دي ليك ما توصل عنا ما يعني أنا وان يعني وان وجهي لو صدق قف أو إنترست كله وين شبرها أو دكان صالح هرجيس تجنب، for example. واي. لكن وحال لوبه يعني ده سيبوا لنا هنا إيه سومالي يعني إنترست فيها شو؟ قرتي. إن برد هرجيس تكتي. شبرا فربان بتصور تي. يعني مدوينهم because وحوي أنا كده لوكينا. شبرا بضم وخاصة. لكن هون أدوينه ولا جه. يعني شمبر بطن أو محاها هالكاس دجن أو أنا أنا غورغوري غورغوري ها ها شمبر كلام بجيران أو غورغوران أو أفريقيا كونفدرات أفريقيا مادان شمبر أو كيمادا روسيا سيبيريا يو يورو ملا روسكي صادو روسكي تشاينا ملا سكي مادان شمبر مركا أنا كدول كيان دول غني واي يعني إلهي ولسي دول أو غني دجن كا آدي آد بركيسان وحكلون شعلينا كويتي داد فرابدان وصوماليا نركا ويلا هذا مركا عمالادان دون كيس بدلي شلي ووفي عانتي أفريكا دباري وروب كاينو بدان ايفا اريد ايب حكي جرى تاس بين ما رون واي تاس روب كو بدانا لكن يعني شكل بين ما روب كو بدانا لكن هاد هذا اركتد روب كانك مركو نو نكدو وحدو يعني حقا تا سدح مس أفر بالعد روك حتى وحدو عيو روك بدنو يا إنتو دعي له أفر بالعد ويكود ع خلص تمام ها هي مركا يعني تاس مصيبة دوي إن إنت هاي نو شوك تمام تا إن أنا عبد الحكيم شنبر داون شدي من خلنا قناعنا إذا كنا وينو هدو